madashan ayaa ahay mid ay gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ay ku shaacinayeen shirkadaha ku guuleystay dhismaha 12 mashruuc oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mid ah gobolada dalka waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland xubna ka mid ah gudidaasi shirkadihii ku guuleystay mashruuca iyo waliba sidoo kale kuwii laga helay ugu horeen waxa munaasabada hadalo kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen konton shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 12 ka mashruuc waxaan idii sheegayaa hadii aad tihiin qandaraaslayaasha durata kii helay baa maanta waayaya ka maanta helay ayaa berita waayaya sidii caadada inoo ahayd aynu xafiiskan caadada u ahayd waxaan horanaydu ku ballan qaadnay maantana aan idii ballan qaadaynaa in shirkadaha Soomaaliland ka dhisan aanan kala jecelayn oo Ilaahay nagu og yahay oo tartan furan oo saxaafadu ka soo qayb gasho aad ininkana aan idii markhaati gashanayno ayaan idii ballan qaadaynaa waxaan gudagelayaa go'aankii kama dambaysta ahaa xanaanada xadhig xadhig waxaa ku guuleystay shirkadda la yiraahdo Qaydar Construction xanaanada xayira waxaa ku guuleystay shirkadda Koorjaan la yiraahdo xanaanada caaqil yare waxaa ku guuleystay Togoyefo xanaanada gatiitalay waxaa ku guuleystay Libaax Construction xanaanada xaaxi waxaa ku guuleystay Sawra Construction Google Wanaag xanaanada Google Wanaag waxaa ku guuleystay Hodan Construction Qarharo oo gobolka Buu Hoodla waxaa ku guuleystay Bilal Construction xanaanada sarmaayo laga dhisayo waxaa ku guuleystay Saxfo Construction jamaacad Caynaashe waxaa ku guuleystay Herer Construction Custom Kaina Guuxa waxaa ku guuleystay Saacada Construction ayada tayada sheebaadkii loo soo iibinayay waxay isugu soo hadhay laba shirkadood waxaa ku guuleystay Modern Medical Lab ayaa ku guuleystay Oriental waxa lagaga helay ma ay soo sheegin xilliga ay keenayso ma sanad bay ku keenaysaa ma week bay ku keenaysaa Modern Medical waxay soo sheegtay inay 6 week ku keenayso agaasimaha guud ee gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland Jabarta Saale iyo Maxamed Axmed Barcad oo ka mid ah gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay shaqada inta waqtigan taleegan ku jirnay waxaan filayaa inaad ogtihiin in cadaalad ku jirto waadaan cadaalad ku jirin maalintii aan halkaan idinku yarnay hoolka maalintii ku xigtay idin yari lahayn run lahayn kaalay oo go'aankii baan haynaay laakiin muddada uu qaatay waxa runtii cadeynu too anaguna aan ku balansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo saaka waxaan halkan u fadhinaa in gudoomiyuhu iyo gudidu ay idii cadeeyaan cidii ku guuleysatay qandaraaska qaar ka mid ah shirkadihii ku guuleystay 12 ka mashruuc xukuumadda Soomaaliland ay ka fulinayso gobolada dalka iyo waliba sidoo kale shirkadihii laga helay ayaa iyaguna halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyay boqolkiiba boqol baanuna ku qanacsannahay natiijada ka soo baxday anigu waxaan ahay dadkii laga helay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa qolyaha Ilaahay u calfay ee ku guuleystay fuliba kiyo sitaa wixii si bidhi wixii soo buuxiye profile-kiisi ayaa la naga xadiriyay halka wixii in qof walba qiimihiisi lagu qoray aad bay noo siisay deeqancino marka baalkan lagu rido meel yar oo dalasho waxaan soo jirinay talo ma xaal la oran talo ma mid la doonayaa la soo sareysiin taas waxay noqotay mid kalsooni nasiisay oo aanu aad iyo aad kalsooni qof waliba xitaa bartii aanu taagnin qofkii hela iyo ki inaanu helin iyo inuu helo wallahi inaan kala jecelin iyo billahi waayo tartan xalaal markaad aragtid da waxaad muujinaysaa kalsooni aad iyo aad u qiimo badan ku hadan ka hor waan soo tartanay waan weynay cadaalad baan ku weynay waan la tusay halkaas aanu ka baxnaa waanu hambalyeynay maantana waanu helay anigoo saxfa ah waxaanu halkan hambalye ballaaran iyo aamaan isku jirta u soo gudbinaynaa gudida qandaraasyaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudida iyo gudoomiyaha sida xaq ah ay u soo ay tartanka u qabteen
maanta ay tii ugu yaray tahay ayay Ilaahay u soo hagaajiyay annana anaa xun baa lahaa waqtigan un baa lahaa ku horan waqtiga hore lahaa laakiin waxaan leenahay dadkii kooladii cadaalad loogu qaaday meesha oo qof waliba arkay wuxuu keenay xuquuq waayay waa Ilaahay maadi qolada gudidana waa ku hanbaliyeenayna Ivan Usman Ali Telfesh Kariyo Hargeysa.